jeedinayna saaka waxa ay daaran tahay ama ay ku aadan tahay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha sarsare ee ka xidhan xisbiga in wadani kuwaasoo u xidhan arrin siyaasadeed run ahaantii waxaa jira dadyo fara badan oo dhibaato iyo tacadi fara badan ay ka haysto dhinaca garsoorka iyo maxaan idhaahdaaye xagga in bileyska ee saldhigyadaba kuwaasi oola cid u hadasha ama maxay ahayd toolay fariintooda gudbisa sababtuna wax kale ma ahe yacnii dadkaa codkoodu ma muuqdo kuwan imika aan u hadlaynay xisbiga wadani ka tirsanay waa dad fariintooda la gudbin karo oo institution sharciya oo u hadla ka turjumo maalintii dhowaatoona markii dacwada la furay kiiska maxkamadda saxaafaduna goobjoog bay ahaydoo waxay ahayd maxkamad furan waxaa halkaa la keenay laba dacwadood oo jaban nin askariya oo si bubliga intuu direes iyo calanka kulmiye usoo qaatay magaalada manchester xaflad kaga qayb galay ayaa ciidanka ku been abuur uga samaysay baa lagu soo eedeeyey maxamed sidiiq guddoomiyaha garabka dhallinyarada waxaa kaloo lagu eedeeyey inaad kicin iyo abaabul dadweyne idinkoo weliba yidhi ku yidhi saxaafadda waxaa halkan ka dhacaya ka duuba inamadu wax kale kamay hadal waxay ka hadleen hal qodob buu ahaa waddadii ay dowladda hoose ka samaysay sekadeexa sarrakuub dhinaceeda koonfureed ee u socotay maxkamadaha ku baxaysay ayaa deerarkii tembareeriga ahaa halkaasi ka dhisnaa qaar la dumiyey qaarna laga tegey kuwa la dumiyey waxaa ku jiray xaruntii gobolka xafiiska kulmiyey saxaafaddu ha tagto ha soo eegto ha soo duubto wuu deerkii u yaalla kii shicibkii ku xigina waa la dumiyey waxa kale oo inamadu ka hadleen guriga kasoo horjeeda hudheelka laga dhigay ee la yidhahda cali jirde hotel waxaa waddada lasoo geliyey 3 mitir oo extensiona guriga yuusuf imaane ku xiga beldeerkiisa eega oo labadaa guri isu eega waa inamadu intaasay ka hadleen kiiskuna waa kiis siyaasadeed waxa lagu haystaana waa arrin siyaasadeed halkan waxaanu fariin uga dirayna garsoorka waxaanu leenahay garsoorka indhaha somalilan oo dhan iyo bulshada caalamka iyo beesha caalamka xuquuqalisaanka cid weliba way idin soo eegaysaa saxaafaddii baa xidhan oo xabsiga ku jirta waxaa laydinka fadhiyaa cadaalad garsooraha kiiskaaha iyo guud ahaan maxkamadda gobolka waxaanu ku tijaabinaynaa oonu eegaynaa inay xukun cadaaliya soo saaraan ama inay soo saaraan xukun loo soo yeeriyey oo meel kale ka yimid intaasaan ku soo ururinayaa in waxaa iga dambayn doono isna kelmadiisa jeedin doonaa in guddoomiyaha kambeynka xisbiga wadani xamse soo dhowo